فرحان آدن هايبي وسير كدوليست يهود سومالي لان اوين مدى سفر دبتا كومقنا ايا مركي اوغو ريسي سفر كاسيو كسو لابتا ورفيديه كوشار حيو جيدة سفر كي سودارانا بان سفر كاسي انك بروح وكم دي هون شقوين كوزاردو ايوغو هلان تهينا اما قرشه دوغو جرا ان لغو تهيو لغو در درقليو ولغو حوچيو اديقا هفنا يو هاي سبلشرح قيب تاسم بكم دها runtii waftiibaan halkan naga markii hore u yarnay qolada reer Singapore ee khaasatan xubno ka socda aviation sector kooda qaybta maamulka hawada ee waliba akadeemiyada iskuulka ee lagu barto waxyaalahaas iyo qolo sameeyay qalabkan hawada lagu maamulayo noo yimid halkan noo yimid ee kulan shirki aan halkan ku yelanay ayuu daba socday markaa iyaga noo soo diray martiqaad rasmi ah kaasan ku tagna oo noqon kulan markaa madaxdi wasaaradda ee aviation academy ga Singapore ama xarunta akadeemiyada ee oo jaamacad uu weeyay waxa kala u dhigo lagu barto aqoonta haday tahay amniga iyo security ga madaarada oo ku buugtoodi haday tahay oo iskuulada lama soo maray haday tahay qaybta air traffic ee maamulshaha wada sare ee diyaaradda ama lagu fadhiisiyo ama lagu hago haday tahay ee qaybta maxaga maamulka aviationka haday tahay qaybta emergency iyo damdamiska iyo xaalaha la halmaala qaybaha oo dhan waan soo maray ee runtii waxay noo ahayd safar taariikhi ah oo wanaagsan ee waxaanu ka soo wada hadalayna wax badan oo dhan oo ah Soomaaliland baa ku jiray ee qorshahaydina waa galeyna waana ku tala jiraa inay tababaro badan aan shaqaaleheena ay ka qayb qaataan xagga casriyeynta madaaradeedana qayb ka tahay inay kala qayb qaataan insha Allah. dhinaca kale wasiir farxaan aadan haybe waxa uu ka hadlay khilaafka caakiran ee dhinaca hawada ee u dhexeeya somaliland iyo soomaaliya waxaana wasiirku sheegay inaanay marnaba somaliland aqbalaynin in hawadaasi ay la wareegto soomaaliya wasiirka oo khilaafka hawada ee somaliland iyo soomaaliya kala dhexeeya si qoto dheer uga hadlaya waxa uu yidhi ta wax weeye hawada soomaaliland dee waa dal anagu ismaamulay inuu ka badbaado duruufaha amni darro iyo khalkhal ee ka jira qaybta kale ee Soomaaliya isagu ka go'aansaday inuu iskiisu taago wax cid laga garwartamayo ama dee cid tala laga weydiinayna maaha waxaa soo wada xaajood ka furan yahay sidii loo kala guran lahaa wixii isaga daadsan Soomaaliya iyo Soomaaliland dabcan hawaduna qayb ka tahay taa markaa shirarka laga galay Istanbul 1 iyo Istanbul 2 waa laga galay iyo Ankara markii dambe lagu shiray wasaarihii lagu heshiiyey markaa oo labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ay qalinka ku duugeen way fuli weyd halkii ka fuli weydana runtii agaasimay wakiilka hore waa sheegay BBC ka hadlay waxay ahayd xukuumadda Soomaaliya Soomaaliland mowqifkeeda tan soo koobo waxa weeye waliba hadan taariikhdiiba ugu noqdo hawada Soomaaliya xilligii la wareejiyay asbaabta loo wareejiyay waxay amni darada jirtay in diyaaradaha humanitarianka ee caawimada sida uu dadka ku qabanaya ay ka soo degaan madaxda Soomaaliya guud ahaan isku qaad maca Soomaaliland UNDP waa marka hab maamulkeeda dhex gashay tababarihii waxbay madaxda qaar ba yar xalxaadho keenay Hargeysa kamid ahaa adeeg qalabkiisa wax yar qabatay markaasaa dabadeedna xeer Butrus Qaali xilligiisa la soo saaray in ay kaaw lagu wareejiyo hay'ad qaramada midoobay ay kaaw u ahayd qaramada midoobay oo qabilsan hawada maaha shirkad yar oo meel ka soo kacday waxa loogu wareejiyay inta la helayo heshiis Soomaaliyeed oo ku mideysay inay hawadoodii maamushaan deetii ma jirto dawladdi Soomaaliya ee koonfur loo sameeyay la iskuma raacsano Soomaaliland iskeed baa soo dawlad gaar maamul goboladeed hoostay qaar ba aan wali aan mutawafaq u ahayn hammaamulka iyo wixii laga leeyahay hawada marka asbaabahaas jiraan ma jiro xeer jideenaya ama qaab jideenaya in lagu wareejiyo haday dhacday in lagu wareejiyana oo maadaama iyaga dawladda ahaan loo aqoonsan maanta ay dhacdo oo ay wixii xaq ay u lahayn xitaa isticmaal ay uga tagnay waxay noqonaysaa Soomaaliland talaabooyinka qaadaysa way u cadiyeed ilaa kala gurgurta kala galaysana ma jirto hawadeedana way awood bay u leedahay inay maamulato taasina waxay keenaysaa khalkhal ku dhaca mandaqadooda umana fiicna waxa xalku wanaagsan waxa weeye in la wada hadlo
midna waa jirta de intii horaan u sheegay ay kaawo ay xageeda u cararayaan Soomaaliya Soomaaliya waxba iska daadsan maxaa u diidaya shalay siyaad barre iyo xukuumadiisi awooda badan waxa ku dhacay waxa ay dadka dhageysanayno hadii casharkii shalay lagu dumay ee lagu baabay ee Soomaaliya wali ay riiqdeeda si hayso halkii laga celiyo la yahay cid dhageysanayno oo joojimayno waxba aanu jiirsiinayna waxaan aaminsanahay dariiq horseed wanaagsan iyo nabad keenaya maaha waxaan leeyahay anigu dawladda Soomaaliya anagu dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ixtiraam u hayna inay noolaadaan ogol inay jiraan ogol inay horumaraan ogol inay amnigooda iyo isku tashigooda u heer galo ogol oo magac iyo dadnimo way naga dhaxaysa haddana waxaan leeyahay waxii shalay lagu baabay ee Soomaaliya dawladdeedii dhameeyay xoog badan ku baabaray asbaabta keentay qayb waxa ka hayo koob ka ahayd iraadada shacab dhageysan mayn dadku waxay duuburiska dadka ka deymayno dadka doonistooda dhageysan mayno wixii laga dhaxlayna way noqonahay marka ninkii taa ogaa maanta la yiraahdo cid kale inta istaa isticmaal shahaado cid ka horgeey iyo adigu awooda gacanta ku qabo cid kale ku muqooni xashaa ila dhicmayso waxaan leeyahay war casharrada hore waxa laga barto dariiqa ugu wanaagsan waxa weeye in miis wada hadal la isugu yimaado haddii waxa lagu wada hadlayo wixii la isku sidan karayo iyo wixii lagu kala tagi karayaba in muwaafaqadu aysan Soomaalinimo oo ehelima oo dadnimo islaamnimo lagu wada hadlo Soomaaliland in midnimada inay jirto inay la midowdo Soomaaliya diyaar u mahay aftida dadka laga qaado laakiin waxa la wixii kale suurto gelinaya ee aan taa ka hor imanahay diyaar baa tan wada xisaab karso in hawada la wada ma shana diyaar baan u nahay taa waxa markaa oran lahaa Soomaaliland moqofkeedu waxa weeye in hawadeeda iyadu maamulanayso qolada ay kaawaan wax xiriir baan leenahay waan la xiriirnay ninka la Ivan Galan ee haystay madaxda ka fadhiya Montreal qoraalku soo diray waan haya way noo cadeeyeen inay hawada cilay ku wareejinayaan jireen ilaa Soomaali ka wada hadasho marka warwar kama qabnaa anagu warwar aanu ka qabnaa ma jirto wixii kale looga gudbayo intay ay kaawal xireen dad laba soo xiriirtaa anaga may oranin anagu waan weyn oo isla dawladda ninka la yiraahdo maxaa la yiraahdaa farmaajo ala laqal waxba bedelaysa ama wixii hore akhriyaysaayo tixraacaysaayo ay wax kale ku kororaysaa wadiiqad wanaagsan oo horumar u horseeda iyo mandaqada nabad iyo amniga wada noolaasho waxaan filayaa waxyaalaha ay markay sameynayaan waxa nooga muuqata waxaan iyagana dan u ahay anagana dan u ahay u dan ah ay ka weynay hawada gacanta ku sii hayso oo isqabsigaas iyada u dan yahay marka waxaan u lahaa war xalku waxa weeye ama aan isku diido ama aan shalay aan mis wada hadal isugu nimaando midowaa jiraayo da Soomaaliland doorasho galeysa waa laga yaabaa inta doorashada inaan isugu tagin wada hadalkaasi laakiin saaxaddii iyo caafimaad qabkii niyaddii iyo qowlkii ka taa suurto gali lahaa inuu muuqdaaba wanaagsan mana muuqdayn Baatiri Koosaar Maxamuud Telefisha Ka Star Hargeysa.